بسم الله الرحمن الرحيم كسر دواد شبكة دسم كوردرس وانيقو حدفة عبد الله كورس كينا محلها أساسية PHP وانا كورس لوغو تراغالي قفكي لوغدن حوغا كفاهن سنة اما قف وكو عصوب انو برطو سيدا وقفي عن لوغدن لوغو ديسو برمامج مركب حبرا رسا وحلها Best Practices اما قاب كوغو ناكسن كورد كاغا وغري كرتيد qayb walba koor ka mid ah shaqada ay u taagan tahay kaliya ku brumaysi variable waa variable saas loo declare gareeya laakiin wax baranaysa exactly sida loo isticmaalo sidoo kale hadii aad ka timid luqad kale oo programming waxay ku sahlaysaa inaad fahantid qaab dhismeedka marka application dhisaysid waxaan ku baran doonaa variableski constraintski waxay ahaayeen commentski iyo qaabka aad luqadda comment ugu soo darsid oo meaningful ama macna sameynaysa string concatenation is noocyada kala duwan ay arrayska associative array indexed array luqadaha kala arrays ay leeyihiin laakiin waxa uu yaqaan magacyo kale sida tuples oo kale waxaanu eegi doonaa loopski noocyada kala duwan ee loopski sida loo isticmaalo for loop for each loop marka arrayga la joogo sida loo isticmaalo sidee shaqadaadu u fududeyn kartaa conditionaliski oo kamida waxa kamida if else statementigi ternary operators iyo null equivalent operators ayaan eegi doonaa include and require oo marka failashada header-ka footer-ka qaabka ugu soo dari lahayd application-kaaga super globless ka waxa kamid ah get hadaad maqashay post request waxa soo dhaw waxa la super globless iyo qaabku u shaqeeyaan ayaan eegi doonaa insha Allah ugu dambeyn application-ka yaraan dhisnay waxaan ugu soo darnaa hal bootstrap framework oo aad fikir guud ka sii qaadanaysid sida ay u shaqeyso bootstrap framework oo ah front-end framework oo ka kooban javascript iyo css inta markaynu ka nimaano application-keena sawiradiisa waxaa ka mid ah qaabkan oo kale soo baxaya in mataqana tablet-ka kana ama desktop device-ka marka mobile device-ka la joogana saaso kale soo baxaya bal aynu eegno isagoo live ah application-ka aynu dhisi doono application-ka aynu dhisayno waxa la hawl mareeyay waa task management app sidana kale ayuu soo baxaya wajiga soo qurux badan yahay we kan task ayaynu waxaan ka dhigi karnaa inaan complete kareyno sidana kale aad school-ka not completed weeye waxaan ka dhigi karnaa ina complete kadigno aad iskuulka waa la dhameeyay kuwana already completed bay ahaayeen oo shaqooyinkan waa la qabtay halkan waxaan kaga soo dari karnaa hawl cusub jooji shaqada already halkan ay soo gashay marka barnaamijkeenan kuma xirna wax la dhaho database laakiin wuxuu ku sahlayaa hadaa database hadeer doonaysid inaad u guutid inaad si fudud ugu bedeli kartid barnaamijkaaga mid database ku xidhan laakiin waxaan isticmaalnaa noocyada kala duwan ee arrayska iyo loopska iyo super globalis ayaa u badan waana best practices oo hadaa intan fahantid waxaa ku sahlanaysa inaad application dhistid adiga ku gaara aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.